waxaan ku baaqayaa hay'adaha deeqaha bixiya inay waddankan horta soo aadaan. Nabada ka jirto, dadkoodii u kacay, dagaal ay ku jiraan, jihaad ay ku jiraan, abaara ka jirto, biilaana ka jirto, wax walba oo umad dhibi lahaa way ka jiraan. Dowladana labadeeda heer ama heer state ama heer federaal aad ayay u gacan bedxaysay. Waxaan dhihi lahaa hay'adaha deeqda bixiya iyo dadka ganacsatada oo Ilaahay wax siiyay inay meeshaan gurmadkan ka qayb qaataan. Waa la tegi karaa, annagoo xildhibaano ha joogno, saraakiil ha joogto, dadkoodii ayaa nafta u huray. Waxaan dhihi lahaa oo aan qabaa oo aan codsanayaa in arintaas laga qayb qaato. Waxaa soo haray madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaab Xuseen. Waxaa tahay nin aan ku ognahay nabad iyo garsoor iyo miisaan, inuu qof aan fududeyn oo cabqari uu yahay. Laakiinse waxaa ka maqan xoogaha waddanka aqoontiisa ku yartahayo, wuxuu kala garan waayey Jubbaland iyo Hirshabeelle. Nin Jubbaland ka shaqeynaya ayuu Hirshabeelle u soo magacaabay. Ma garan karno kolba aqoolaanta xoogaha dhibaatadaas ay leedahay. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad dajaalo tixgeliso. Dadkaad madaxweynaha u tahay ka mid yihiin, kuma necbo. Ehelkaad waaye, waa walaalahaa, way kugu soo dhoweynayaan, laba gacmood ay kugu soo dhoweynayaan. Maanta waxaan joognaa waddankii annaga marow hayno. Waxa aad u joodo ciidan iyo farlibaax aan taaganahay maanta, hadda meeshaan ka hadlooheyn waa farlibaax. Waddadan soo marnay, alxamdulillaah, intaasba Ilaah baa mahad iska leh. Mudane madaxweyne, dadkan iyo deegaankan dadkan madaxweynaha u aheed waaye, aad u soo fiiri. Waa mahadsan tihiin dhallinyarada, militariga leh oo booliiska leh oo macawisley ah. Intaba waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.